waxa barnaamijkeena ino daadin doona marka ugu horeysa oo kalmad kooban ino jeedin doona walaalkeen sheekheena khayr allah siyo sheekh harseed cayni nuux ama sheekh harseed nuux sida loo yaqaano oo ka yimid Somali Islamic Centers of Ohio oo Mareykanka ka tirsan gobolkaas oo Mareykanka ka tirsan waxaan leenahay wuxuu ino jeedin doonaa barnaamijka qayb ka ah soo dhaweynta Ramadaanta oo loogu talagalay oo la yiraahdo isbeddelka shakhsiyeed ee aynu ka heli karno bisha barakaysan maxaynu ka faa'iidaynaa maxaynu ka helaynaa qaabkaynu isugu bedeli karaa waxay noo qaadaa dhigi doona insha allahu tacaala oo dhinacyo fara badan inooga tusi doona sheekheena khayr allaha siiyo alla cimrigiisa iyo caqligiisa iyo camalkiisaba allah u barakeeyo waxaan leenahay sheekh ku soo dhowow barnaamijka insha allahu tacaala بسم الله الحمد لله الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي والسلام عليه ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا أنت أنا كلمة دوقو ذكلين وحان ربا إن شاء الله تعالى لو الشيء أفاف inaan horumarsado waa midda koowaad waxaa laga yaabaa aniga iyo sheekh cabdinuurba in tusaalayaasha aan soo qaadano iyo qaabka aan kelmadda u soo gudbinno ay mararka qaarkood noqon weydo qaab aad horay ula qabsateen sababtoo ah waxaa qof walba raadeeya meeshuu joogo iyo bay'adda ku hareersan labaatan sano wax ka badan baa Mareykanka deganaya marka intaas dhalinyaran wax u dhigaynay waxaa laga yaabaa marka tusaalayaashii iyo kelimaadka luqadda Ingiriiska ee noocuma ay saameyn ugu yeelatay marka midaas waxaan jeclahay inaan maaragtay sheego midda labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo masaajidda aan joogno iyo maraakiista aan joogno doorka ay bulshada ku leeyihiin way ka yara duwan tahay doorka masaajideena iyo maraakiisteena xaggan deegaankeena ay u shaqeeyaan waxaa laga yaabaa hadda sheekh cabdinuur bashaash oo kale markaska uu joogo in meeyarka magaalada uu yimaado dad aan muslimiin ahayn oo diintii la barayo oo la soo islaaminayo inay yimaadaan dad ma aragtay raba inay siyaasadda dalka Mareykanka wax ka noqdaan oo muslimiina si bulshada muslimiinta ah baahidooda ay iyagu u matalaan inay yimaadaan marka waxyaabahaas dhan waxay raadeynayaan dadka ka yimaada Mareykanka ee deegaanka ku soo noqda waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay ka duwan yihiin ducadeena iyo culimadeena xaggan joogta intaas aan marka hore inaan qadinto intaa kadib bacda Allahi caza wa jal waxaan u mahad celinayaa walaalihii isku soo dibariday madashan ilaahay subxaanahu watacaala fi miisaani xasanaatikum haydi ugu daro iyo dhammaan walaalaha ka soo qayb galay iyo walaalaha jeclaa inay ka soo qayb galaan laakiin duruufuhu ay u saamixi waayeen iyagana ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa in uu niyadooda ilaahay u abaalmariyo kelmadda aan ku qorannahay waxa weeye isbeddelka shaqsi ama ummadeed aan ka heli karo bishan barakaysan ee ramadaan ee nagu soo socoto annagoo ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayna in uu caafimaad iyo nabadqab nagu gaarsiiyo bisha ramadaan waxaan marka insha allahu tacaala rabaa inaan تصالي يركسو صارو آيات الشيخ وآخرين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون آيات إلهي سبحانه وتعالى وحو إنه وشيغي أهمية بشهر رمضان إنه يتهي الشخص وإنه يسبدله آيات إنه عدها ومكا اللي يرهد يا أيها الذين آمنوا يقول ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه وأكتهين صحابي هنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه إنه أرنجري مر والبو إلى هاي إلى هذو يا أيها الذين آمنوا مرايكا كوحان لنا pay attention معني وين تسوتشي دم حاي لي أمرك أما باقة حق ربك كاغي مدوال بشي مدهم إن أوكوغوه قامين يو وحكيني كرهو مركاغا الدنيا متك آخر
ama inuu ka reebayo wax keeni kara fashilkaaga ama burburkaaga adduun iyo midka aakhira. sidaa darteed ilaahay markuu inoo baaqay ee uu nala hadlo yiri yaa ayuha alladiina aamanuu waxaa la inoo sheegay in laynagu faral yeelay oo laynagu waajib yeelay inaynu soonno sida loogu faral yeelay ummadihii inaga horreeyey. hadafku muxuu yahay marka? ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxaa laydugu waajibiyey oo laydaga rabaa oo dushiina la saaray in aad soontaan. waxaan arkaynaa marka soonku inuu yahay wasiilo aan raacino. hadafka la beegsanayay muxuu yahay? lacallakum tattaquun, in qofku rabbigii uu dhowaado, rabbigii ka cabsado, isbeddelo. waana meesha ciwaanka kelmaddayda la huwiyey ay ka imanaysa weeyaan. waxaa laynagu faral yeelay inaynu soonno. hadafka la beegsanayna waa lacallakum tattaquun, shaqsigu inuu isbeddelo. isbeddelkaasoo inaad rabbiga u dhowaato, inaad rabbiga ku baraarugto, in awaamirtii lagu saaray aad ka soo baxdo, in wixii lagaa reebay aad ka reebtoonaato, in haddii xaaladdii aad ku sugnayd sannadkii hore akhlaaq ahaan xidhiirkaad la leedahay bulshada, hadday noqoto midka waalid carruurtaada, maxaan ku yidhaahdaay labada qof ee isqaba xidhiirka dhex yaalla, xidhiirka dariska aad la leedahay, haddaanay waxba iska bedelin, ma aadan fahmin ama ma aanan fahmin hadafka bisha Ramadaan. waa bil ilaahay subxaanahu watacaala uu rabo in la inagu arko. waxaa luqadda ingiliishka lagu yidhaa personal transformation, qofku inuu isbedelo. tusaale basiida, haddaad xanuunsato dhakhtarkaad u tagaysaa, dhakhtarku dawo ku siinayaa, dawadaas hadafkii ma aha, laakiin waa wasiiladii aad u maraysay rajo ah inaad caafimaad hesho. haddii marka dawadii lagu siiyey aad caafimaad ka heli weydo ama instructionkii iyo awaamirtii lagu siiyey sidaa u isticmaal, sidaa u isticmaal, intaa ka isticmaal aad raaci weydo, waxba kaama tarayso. sidaa darteed awaamirta ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey iyo fadligan bisha Ramadaan tarbiyadda iyo tababarka iyo trayninka ku dhex jira, haddii qofku uusan hoos ahaan u dhuuxin, ma helayo isbeddelka shaqsi aynu helayno. waxaa inta badan inagu badan in shalay aan ahaa qof fitno ama been ama isku dir baraha bulshada ku dhex wada. bishii Ramadaan baa timid, 30 cisho ama 29 cisho waan soomay, way dhammaatay, waxba iskama bedelin akhlaaqdaydi. kii unbaan ahay ama tii unbaan ahay, kamaanan faa'iidin marka. sidaa darteed bishan Ramadaan ee nagu soo socota waa inuu qofku markuu u diyaar garoobayo uu marka hore qaato fikir ah ama dareen ama ku talagal ah waa in aan isbedelo, oo hebelkii aan shalay ahaa ama heblaayadii aan shalay ahaa aan noqon. middaas weeye tusaalaha aan rabay in aanu ka soo qaadano aayaddan. taas waa qodobka koowaad. qodobka labaad marka sideenu isku bedelaynaa? waxaanu nidhi bisha Ramadaan waxaa laynaga rabaa isbeddel shaqsi inaanu ka helno, oo qofku akhlaaq ahaan iyo dhinac walba iska bedelo. xageen u doonanaa marka? isbeddelka aan sheegayno xageen ka helaa? ma iskuulladan aan aadayno, ma jaamacadahan aan aadayno, xageen ka helaa? ilaahay subxaanahu watacaala isla aayadda ku xigto inoogu sheego wuxuu yidhi isbeddelka meeshaad ka heli lahaydeen waa tilmaanta xagga rabbigan idiga timid, waa qur'aanka weyn. sidaa darteed quruxda bisha Ramadaan waxaa ugu weyn ama kurska bisha Ramadaan wuxuu noqonayaa waa bishii ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay inuu soo dejiyo kitaabkiisa. shahru ramadaan aladii unzila fihi lquraan, sida ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka uu ku leeyahay. innaga marka la yidhaahdo bisha Ramadaan, qalbigeena waxaa ku soo degdega taraawiixdii bulshadii isku imanaysay, saambuusihii iyo cunadii bisha Ramadaan la yaqaanay guryaha laga karinayay, tahajudkii, ictikaafkii, dhammaan waa waxyaabo qurux iyo runtii wax weeyaan lagu yaqaano bisha Ramadaan. laakiin bisha Ramadaan korka la yidhaahdo highlightka waxaa la yidhaah ama kurskeeda u sarreeya ama waxa ka duwaya bilaha kale ee fadligaa siinaya waxa weeye waa bishuu ilaahay subxaanahu watacaala u doortay inuu nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam ku soo dejiyo tilmaanta iyo tusaalaha iyo qur'aanka ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo dejiyey. sidaa darteed waxaanu isku xiraynaa oon leenahay bisha Ramadaan isbeddelka aan raadinayno ee la inaga rabo ee ilaahay subxaanahu watacaala sida hadyadda uu inoo siiyey ee fursadda ah
isbeddelka meeshaynu ka heli lahayna waa la inoo tilmaamay oo waa kitaabka qur-aanka ah waxaan rabaa marka in laba qodob aan dul fuulo insha allahu tacaala waayo marka la yidhaahdo u diyaargarowga bisha ramadaan waa mawduuc guda ballaadhan waxaana laga soo dhex saari karaa mawaadic aad u fara badan laakiin labada qodob een anigu is-idhi aqoonteyda kooban ay i tustay in walaaladay aan la wadaagi karo nafteedan aan xusuusin karo waxa weeyaan nadiifinta qalbiga iyo hanuunka qur-aanka sida looga helo labada qodob insha allahu tacaala baan rabaa ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ina yidhi qur-aanka la soo dejiyey waxaad ka helaysaan hanuun waxaan rabnaa kelmadda hanuun inaan isdul taagno guidance si aan u fahanno ahmiyadda hanuunkaasu leeyahay uu innaga inoo leeyahay waa inaan in yar indhaha furi karno oo adduunka maanta aanu ku noolahay iyo zamankan hadda aan wajahayno aan ogaan karno fitanka uu wato haddii fitanka adduunka maanta jira aadan waxba ka ogeyn waxaa laga yaabaa inaadan aad u fahmin ama aadan aad ugu baraarugin ahmiyadda hanuunku uu leeyahay sidaa darteed dhowr tusaalaan rabaa inaan bixiyo tusaalayaashan inta badan waxay ka jiraan adduunka meelo fara badan bal waxaan odhan karaa meelaha ugu badan waa suuragal deegaankeena inaanay aad ugu jirin laakiin xilli waxaan ku noolahay aaladda aan gacanta ku hayo ee uu qof walba gacanta ku hayo ay adduunkii oo dhan isu keentay hal xaafad ka dhigtay globalization waxa la yidhaahdo sidaa darteed dhowr sheer oon deegaanka imid oon ma aragtay presentationna jaamacaddan bowrama iyo hargeysa iyo teenanba aan ka bixiyey waxaan runtii arkayay fitanka dhallinyaradu ay wajahayaan waa isku mid ama ha joogaan sheekh cabdinuur bashaash meeshu jooga st claud minnesota gobolka la yidhaah ama columbus ohio meeshan anigu ka imid ama yurub oo kale ha joogaan ama xaggan ha joogaan maxaa keenay aaladdaasaa keentay aaladdaas waa aalad waqtigeena inta ugu badan qaadata weeye marka waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kow aaladda aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa daraasad ay samaysay common sense media mu'assada la yidhaahdo waxay yidhaahdaan adduunka maanta 7 bilyan bay gaadhsiiyaan hadday saxsan yihiin dadka ku nool waxay yidhahdaan 80% dadka ku nool adduunkan maanta aaladdaasay isticmaalayaan bal waxaad ka fikirtaa aadamaha ku nool kownkan aan ku sugannahay aaladdaas yay isticmaalayaan aaladdaasna inta badan waa meel barnaamijyo iyo ajendayaal lagu horumariyo weeyaan inta badan dadka barnaamijyada ku dheereeya ee waqtiga inta badan geliyana waa dad aan muslimiin ahayn yacnii brogaraamyada ku jira ama waxyaabaha inta badan aafada dhallinyarada haysata ma aha qof akhlaaqdooda iyo diintooda u turaya ma ah waa qof raba in uu karkaarka weydaariyo snapchatko kale markuu soo baxay waxay odhan jireen waxaa loo baahan yahay meel dhallinyaradu ay wax walbo akhlaaq xumaa ku samaynayaan laakiin isla markiiba ismasaxaysa sidaa darteed waxaan arkaysaa snapchat markuu soo baxay ilbiriqsiyo kooban ayuu muuqaalku ku jiri karay xoogaa maanta way yaro kordhiyeen aaladdaasaan marka waxa weeye adduunka oo dhan isu keentay oo lagu faafinayo afkaartan aan ka hadlayno waxaan leenahay waxaanu ku noolnahay adduun maanta la yidhi qof walba oo dhallinyar ah jaamacadda la yidhaahda stanford university daraasadeeda oo u dhexeeya da'da 13 ilaa 21 maalin walba waxa uu arko ama waxa uu maqlo xayaysiinta marka laga hadlayaa waa in ka badan 3,000 oo xayaysiina waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa xayaysiin dhaawici karta qofka caqiidadiisa waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenu inay xidhan yihiin garamo ay ku qoran yihiin life is a fun noloshu waa baashaal qofkama waxaa loo keenay adduunka inuu iska ciyaaro maya garamo ama shaarir ay ku qoran yihiin life is a game noloshu waa ciyaar waxyaaba saasoo kale ah meesha qur-aanku ina leeyahay alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala noloshu inay tahay imtixaan oo haddaad abaaraysan tahay iyo haddaad barwaaqaysan tahay haddaad xanuunsan tahay haddaad caafimaad qabto intaba waa imtixaan xagga rabbiga kaaga yimid weeyaan sidaa darteed fiiri halkudhigyadan la faafinayo waa kuwa dhaawici kara caqiidada qofka oo la rabo qofka in loo tuso noloshu inaanay ahayn imtixaan ee ay tahay meel loo yimid in lagu ciyaaro ilaahay marka wuxuu ina leeyahay hudan linnaas bisha ramadaan fadliga aan ka helayno cashirada aan ka helayno
تصالحها يتلمان تنكهل إلى وحويان وبالوضع تحنون لو بعيا قفك إنه كفى إيده حنون كان إنه ليش أنت كهدي وكنت ضبخه أبدا قعنتك هاي وحياة كلك أنت وحكم إذا ما أنت أدونك خاصة ميلها كنا ولا إثيزم كواحد ليلا أما إلحاد كواحد ليلا بروح النقضي دين توقف في الضبضن دين مرة بينا نرى لكن أركت إذا وقف في الضبضن شن يتم سنة كهر إسلام كوها وحي إلى ذن the fastest growing religion دين توقف في الضبضن لكن ما أنت هنتي وحي أن وجهين وحويان إن دين لأنتو أي نقطة دين توقف في الضبضن بقول كي بصدق نسيت بكرر لفتي يورب لو يقدر أنت وحلا جارسيا بقول كي بتضبطا بل كفكر ودن كمريكا كأنه كنا الله وحا كنا ده كبدن صدح بقول يا فرت مليون صدح لقفة كاسهر بحضبة قف كم إذا الدين شقكم له أرنتاس وحين قتى أرنسا ميسا مركا بنشدي أدونك لأن مريخ كمان توا مشى أفكار تلقى صوفا فيها الحات روح نقد مركا وح كفى في الدنيا أنت ذكره أو للسود حجليه بوقتن أي قريان أخيانه أو للسود حجليه منهج كتعليمي قال للسود حجليه educational system يوحى لميتقع فتن كاستجع مركا وجهينه إلى هاي وحين ليه قرآنك وهدى للناس وهنون أتكبر الآن سنة يسوع إن تكبد بعد فتن كان أدو جهيس. أرنت صدحات إن قيبتك واتخجب حي مرت يدنا وحويان خنتي وحن كنا الله يأدون أي أضبطها يقفك إنه سميست رول موديل واحد ليلا. إن أما إن شيخ عبد الله الصومالي وحن قنجر. قفات كود ضيط. قفات كود ضيط. وهذا ركي سامرك وقت وحن ما أنت كنا الله هي عيارها إياها سها إيا محنكرة أفلان تي وحلا متك أدتك تشيلا. أيهين دد لأن يرد إنه أنت بدن إلا كوا إلى هاي الصغير مويانه أي رنتي أما يسوء كيسيان أما سيدو ذا يقول لبستان أما سيدو ذا يوحد لان بل وحلقي يا وقفكم أنت سيقو ماتي السلام عليكم إنه سكو أورن كريم أو قاب كان يسكو سلامان قعمها إيا فرها وكويرا أما حتى قاب كان يقو يسكو معانا قيان والأركي سامرك give me five سيدو عشان عطن دوشاز إن شاكي وليبا أن نقول لأن يرد رنتي أن لتشوغنو وحويان لأن يراد كأركيس رادك وكلية waxa marka adag qofku inuu yeesho role model qof ku daydo waxa arkaysa marka mararka qaar ku dhalinyarada iyagu khamiiska xiran oo shaciirta islaamka ay ka muuqato ama gabdhahan ay xijaaban yihiin laakiin akhlaaqiyadkii iyo maxaa ku raaday halbeegii ay nolosha u wateen iyo waxa soo dhan waa waxay ka soo qaadanayaan dad aanay isku diin iyo isku dhaqan iyo isku xadaarad aanay ahayn qofka marka adduunka caynkaas aan ku nool ee sida u kora آلدة معركة عنده كهيو يوحن أي فافينيس كل حشرة وحوي وقيب كم إذا فتن كان وجهين وين وارد أكتين قرآنكم ما لف ربنا الموضوع أنا هذا كهذا لي معها لكن إلهي شدوا له التبرأ الذين تبعوا من الذين تبعوا وراءوا العذاب آيات سد وتقطعت بهم الأسباب أما آيات كهذا سبحانه وتعالى أوليه ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول آيات كسرا وحي كهذا لينقف قف خلدن كدغتي هوغامي كدغتي قدوه كدغتي قف كوديدو كدغتي سدا درتيد فتنكا اي دليردو مانتا وجهيان اما ان وجهينو اي الادا ان غعنتا كو ودهينو اينا دخلسيسا وها كو كا ان هالبيغا نولوشا اد ودتو اي ميزانكا ان وح كو ديرارينينو انت بدر ان كسو قادنو دد ان اسلام اهين الهي مركا و هو ليهي بشهر رمضان قران كان ليدي سو دجيي هدى للناس وحنون بعد كهليسان ان قران كي معجزات كي سيقابك لوغو فايديو وحويان موضوع كره لكن وحن ربي كو ان انت المامو قيبتك هو اه بيرسونال ترانسفورميشن قفكو سيدي سو بدلي كرا سيدي سو بدلي كرا marka bisha ramadan waa bishi aan la noolaan lahayn quraanka aan la noolaan lahayn diinta ee ma aragtay saxaabada iyo qaabkii u noolaayeen iyo salafka aanu ma aragtay baran lahayn si aan u helno role models kuman waxaan u soo gudbaya mowduucayga qaybti salaabad ee ah nadiifinta qalbiga ikhwani quraankan aan ila waxaanu ka helayna isbeddel baa wuxuu ino tilmaamaya akhrintiisa iyo fahmidiisa in aanu ka helayno marka u horeysaba quluubta wax nadiifiya sida dadka bi ilaahi wuxuu leeyahay qul yaa ayyuhan naasu qad jaa'atkum maw'idatun min rabbikum washifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahma قرآنك فائدوين كأوت إلهي وحيابه أوري وحكدي جي وشفاء لما في الصدور إن قرآنك أن نذيفين يقلوبتهن وحيابه وكن نذيفين يوفر بدنيهن لكن قيبت عن ربنا إن بشر رمضان وقف إلي سنة وحكم إذا عذر رضا قلبك كدعا ما يمكلي سان عذر رضا قلبك كدعا وعذر رضا بلشدين بربري وحسدك وهناسها واسكدرك
waa fidna afuufidda waxa weeyaan ma aragtay waxyaabahan cudurada qalbiga ku dhaco dhan ah laana waxa weeyaa hadii xasad iyo hinaaso iyo fidna abuurid iyo been iyo waxan ay maadaan walaaladu ma noqon karaan walaalo haday hinaaso timaado ama xasad de waad ogtihiin nabiyullaahi yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo walaaladii waxay ku sameeyeen labadii wiilay nabiyullaahi aadam calayhi salaam uu dhalay waxa dhex maray dhammaan maxaa sal u ahaa waa wax ka mida cudurada qalbiga ku dhaca walaalka ama walaasha oodan wanaag u ogoleen qabta waxa la yidhaahdo qoysaysiga waxa la yidhaahdo cudurada qalbiga ku dhaco dhan inaad qofka ma aragtay adan wanaagba la rabin subxaanallah xilli waxaanu ku noolahay xitaa runtii mararka qaarkood masaajidda marka la yidhaahdo waxaa la samaynayaa dhaqaale ururin fundraising uu qofku ay la fududtahay lacagta inuu bixiyo masaajidka ku bixiyo laakiin walaalkii ama walaashii marka lagu hor ammaano uusan wanaaga generous uusan ku ahayn bakhayl la yahay qof baad arki qof baa la ammaani runtii mutaysta in la ammaano feed baaba jabaysaba alsar baa ku dhici ma ogola ma maqli karo jirkiisu ma maqli karo qur-aanka marka ilaahay wuxuu ina leeyahy washifaa'un lima fi suduur in uu inaga nadiifinayo cudurada qalbiga ku dhaca dhowr tusaalaan bixinaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo baraya saxaabadiisa ahmiyadda ay leedahay nadiifinta qalbiga baa waxaa la yidhaahdaa riwaayaadku say warinayaan anas ibnu maalik oo khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ah inuu ku yidhi anasow ya anas in istadacta an tumsi wa tusbix وليس في قلبك غش لأحد من المسلمين فافعل ساسك لو كما قال صلى الله عليه وسلم أنا سو واحد إسك إلى لسا قلبك هذا إن الدجان عذرة قلبك كل أنا سو أرور تقول كات سو تصدق إيج حالة قلبك هذا monitor the your situation the heart of your situation يعني إيج مر والب قلبك هذا يقول كل سجنيا وحنا كنا الله يحل خوفك سكرتي سو عبريه blood pressure kiisa waa afirayo kiniinka sokorta ma cunay diabetic kiniinka noocana ma cunay uu is eegayo ma aragtay weightkii ama culayskii ma iska riday jiim baan rabaa inaan aado waxaan rabaa hilibka inaan iska rido imise inaga mida diyaar u ah bishan in ay yiraahdaan waxaan rabnaa in aan qalbigeena ka nadiifino cudurada qalbiga ku dhaca middaas way midu rasuulku sallallahu calayhi wasalam anas u tilmaamay waynu ognahay aayaad fara badan culimaad wadatiin dhammaantiin inay ka hadlayaan cudurradaas meeshay soo galaan masaajidku ma taagnaan karo qoysku ma taagnaan karo labada saaxiibada ma wada joogi karaan walaaluhu ma wada joogi karaan way isdilayaan cadowgaa walaalo noqon laakiin walaaladu walaalo ma noqon karaan waxaan rabaa marka anoo soo gunaanadaya in bal tusaale yar aan ka qaadanno fahamkii saxaabada iyo qaabkii u fahmaan qodobkaas aan ku soo gebagabayn qaybtan insha allahu tacaala waxaa la yidhi ibnu cabaas ibnu cami rasuulillaahi sal allahu calayhi wasalam ayaa maalin waxaa aflagaadeeyey ama ku edab darooday qof bal waxaad ka fikirtaa ibnu cabaas oo xalqo cashar bixinaya qof baa u yimid shatama rajulan liibnu cabaasin ibnu cabaas baa nin caayay qof baa soo galay wuu ku caayay seed uga falcelin lahayd qalbigaaga ku xidhanta ibnu cabaas marka wuxuu ku yidhi innaka la tashtimunii wafiya thalaatu khisaal waad iska kaycaayaysaa waad idulminaysaa laakiin shakhsiyaddayda aan wax kaa baro saddex shay ilaahay isii aan wax kaa baro waa midda koowaad ibnu cabaas wuxuu ku yidhi waxaan ahay qof in yani markaan akhriyo qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa aayad aan akhrinayo in uu cilmi badan iga siiyo axkaamteeda iyo fiqigeeda ii furo وإني لآت على آية من كتاب الله عز وجل ولوددت أن جميع الناس يعلمون منها ما علم يعني هذا الكوح وها آيدنا نحن يبي إلهي أقون فربضان بإيقا السينية أران ما يعني مركة وحانا هي الشيخ أمدع وكل غيبة وحيقان إلهي بوحان كبر يا إنه علمي غنو كلا ولا لدي نسيه قلبي قود صاصوا بواقف أن كل غي نفتي سوح بل الربين ولا لدي وحل الربين مد لبادي حليه واني لا اسمع لغيث قد اصاب بلد من بلاد المسلمين وحلقي يا بين اللي يبينا من الهبل الروب في عنبا كدعي هذا انغو اله ابارت ان قدر قاد حل ابار كو جيرنا ميل با وحل دي روب في عنبا مقال هبل اي هشي ابن عباس حليه مقالدا ما دغني ميل جيل انغو حتى با كو غارو ما لكن ما دام ولا لدي او مسلمين اي كفا ايديان ادم افرحيا بالفيري بل بيوس سدوا مد صدحاد حليه هي وحلقي يا با ان نقلو meel hebla waa meel cadaalad lagu xukumayo oo kitaabka ilaahay sunnadiisa lagu xukumayo ninka xukumaya ma aqaano dadka u xukumayana ma aqaano ninka xaakimka xitaa qof shaqo u doonanaya ma ihi laakiin maadaama keliya walaaladay ay ka faa'iidayaan cadaaladda ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid
oo cadaalad lagu xukumayo waxa weeye habeenka hurdo fiican baan seexanayaa innaga waxa laga yaabaa qofka marka la yiraahdo meel habeen ka daaday oo de tuuladii adigu aad ka timid aan ahayn markiiba in maaragtay sheeydaanku ku yara saaqo ikhwaani marka waxaan ka wadaa anoo sheekh Cabdinuur Bashaash oo runtii aanan mudnayn hortii inaan hadlo sheekhayga ah in ma aragtay runtii ma sheekh waa tayo kaadi aanu ciyaalka xaafadana adan sheekhay waxaan rabaa marka inaan ilaahdo labada qodob baan rabaa inaan sheego oo ah qaabka hanuunka aan uga helayno Qur'aanka iyo qodobka labaad oo ah inaan ku dadaalno nabi